قبت الدقماء لقديقا يا ما أقبلي كرنو من يلينو من أقبلي كرنو وهي ما تقدم بايو وحان عديها إلى هدان لهدتك الدقائك إلى الدقماء سيالي دونين باشا متان عبد الله أيها الدقنين هذا كسو سارتي لسيد الدقماء عصوبة لغوما قعابو قبتا تاسو هاتن قرشيه دا وصعدو كولان بلارن ويسوغوي مادين وحقرتك dalin yarada iyo qoyahanka beesha ay kaga degeen in mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay dhul balaarsi ku sameeyso dhulkooda waxana sidoo kale ay sheegeen in meel aad ay ka taagan yihiin arintan oo ay sheegeen in marnaba aysan raali ka noqon doonin dhisida degmo lagu magacaabo Gubta fariin adag ayayna u direen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya walaalka nahweysaayo waagoo dhaxdaana aan dul halkooni siya halkooni leela xamuur roob la cala suubaasiyi ku nafsi awdooda balcad inta ka sukaysay rabaan heli samayno waa la isku daala waxaan rabnaa degmada daynii la degmaa ahayn manayso dhaweey rabaan waa kan madnuucan tahay shanta sharciga aga jirta sababaha ay tahay ma hay degan yihiin oo taagway leeyahay leena dul balaarsi calayaalay ku tageenaas laga jajabsha sarta haddana waa ka xaraan oo heli maayaan degmo aan annaga ka talihayn oo gubta la yiraa degniida ka baxayna ninkii dhisana dadka asaas ku diray mana aqbalayna ma aqbalayna مديني داد وستيج مينا داد كوكل هيدا قبيلة هانو أبتر سمينة متان عبد الله نهاي لما وجدنا هدي مساد يسوي مادين نك أهل البيت كهاد دشية داد كا دك مجبت اللي يرى هاد دعوة كنا هاي دك مجبت اللي يرى أولك أغين ما أقبلينا مديني ديجان كمان هاي وحرمنا maanta makaroof waaye iyadoo rumaha banaanka isugu imaayna dawladda raxfiisayada wa garaacayna hadii jawaab degdeg ah ka imaanina ekis baarlamaanka isku warsayna gubta degmada laga dhigaya ma aqbali karno mana yeelayno mana aqbali karno dadka dhahaaya gubta degmada laga dhigaya waa beentood gubta dadkii iska lahay dadkii inta fadhiya iyo kuwa maqan oo warkaas aan la aqbali karin waay waxa soo heer daayneele iyo dhamaan degmooyinka ku yaalo xamar xaquuqdi mataacna abdullo oo ku lahay waan ka rabnaa xaquuqdi galmaah yunis oo ku lahayna waan ka rabnaa anagu hadii aan abtirsano hawiyaad oo kala tago hiraabana hiraabna xisaab ka dhaxay qofka sax qofka saba gobolkeeda waa u dhisan yahay waxa kale anagu qabnaa gobolka Baraandir Soomaalida degan dadkay degan dadkay ka degan tahay oo xamar dadkii iska lahay hadii la kala baxbaxo mataan Cabdulla waay hadana qof kasta waxa iska leeyahay xamar lama kala laha xamar waa la kala leeyahay xamar mataan Cabdulla iska leeyahay goofa mataan Cabdulla oo magaaloobay waay mundantiisi dawladda dhexe oo ugu sareeyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud mudnaanti aan ku lahaynay maadaama goofayna ay magaaloobeen waa uga fadhinaa waxaa la yiri tu horonimay u dhuntay aatu damba raba inuu qaato anagu dhulka meesha hasa oo raadeerkii iyo 77 iyo xeradii guulwadayaasha in inta degma laga dhigo gubta aniga ma aqaan mahay ku taallo waxaa la dhihi jiray 77 iyo xeradii guulwadayaasha waa xirooyin dowlo annagu dhulkaasi dowladan ku ogeyn in inta degmo laga dhigo goofahayni lagu dirqiyana yeeli mayno qof aan ka aqbalayna lama jiro annagoo isku duuban oo hal fara oo ganacsatada iyo dheergaradka siyaasiyiinta nabadoonnada ururada bulshada dhalinyarada
أنا كون مدايسن أيان ديارون أهلي وحن وسو حد قدبو أحد كين وسو قدبو إنا قعن برع سكي قبرنو أيان وديار سنعي يانو قلسو أجر من اسمان حادول أسكن هو حالان أي حلوان كين يتعذان كمسيول حادول وحاجة ذاديا حيو بلس يستيح حناك حادول وحاجة ذاديا حيو بلس يستيح حناك أدنى ساسان كلان أي deegan kan hadda la sheegayo gubta la yiraahdo waa jungle ya siisiyo kale waa xaafad waanu ogolnahay xaafadnimaanu ogolnahay deeg dadka degana waa la yaqaanaa dadku u badan waa galmaax yuuris gooftar iskale waa la yaqaanaa warkaas oo ka soo yeeray dadka masuuliyiinta sheeganaayo waan ka rabnaa ugu rajaysan aan ka rabnaa hadaan ugu rajays laga bixin mar haali gelin laga bixin jawaabdi ka timaado waxa ka masuula dawladda hadda dalka u taliso oo xasan sheekh maxamuud madaxweyne u yahay oo ra'iisul wasaare u yahay xamsa waxaan rabaa inaan ilaaho degmada la wado ee gubta la dhaho ee la rabo dadka in la dul saaro ee deegaanadii cadaad kalaale iyo meesha la yiraahdo boqol soon iyo dareerto iyo meesha la yiraahdo dharqaale in la rabo in la dul saaro war ma aqbali karnaa degmadaas feeg ah ma yeelaynaa ma aqbalaynaa waxaan rabaa inaan u sheego duqa magaalada waxaan rabaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan rabaa inaan ilaaho degmadaas la sheegaayo yaana lagu kadsoomin maanta waxaan isugu imaanay waxay dadka ku maamahaan dadkan deegaanka ratiga ceel cadde mariid iyo maaxay ku buubay markaatigiisaa badneyd maanta waxaan rabnaa markaatiyaan ka nahay waxaan diidanahay degmadaas warsaas maho waxaa noola sheegaa inay horumarkii degmooyinkii ay diidayaan inaan saldhig la dhigi karin dhagax inaan guri la dhisi karin inay canshuur feega wadaan war waxaas maan aqbalaynaa war dulsar maan yeelaynaa war addooman maan nahay wixii maanta ka dambeeyo waxaan caddaynaynaa haddaanaha dadka deegaanka inaan degmadaas yeeli doonin dadka matan cabdulle ee degan xamar iyo xamardayab waxa ay diidan yihiin in dhulkii dowladda ee matan cabdulle bixiyey hadda dad dana shaqsiya kale ay degmo ka magacaabaan degmada oo gubtana ma ogolin ma ogolin ma ogolin waa xeryihii dowladda shalay sida aan u dhiinno xoriyadda looga dhignay haddayna dowladda xafido karin ha nagu soo wareejiso aadan cali axmed tv ga shabeelle muqdisho